شكي لكم صار يوم صوب دوم صوب دوم سلطان كارلا دورتي دوكي بقرتو يديو شكي لكم صار يوم صوب دوم صوب دوم وحان لي يا هي سلطان عبد الله معلن آذن wa suldaan ajuraan geedigan geediga oo macnaha sultaan limid ee baahida ajuraan as leeyahay ninka bilaabay ayaan ahay markaan xildhibaanka ahay oo le sireeni hotel liira ayaan shir ku qabtay ana ajuraan isku keenay qolo kasta inay soo saarto raay kasto ajuraan inay ugaas soo saarto cid dul had ugaas bay soo basi khair allah si cid gaasho ugaas bay si ay soo been yebe dal ugaas bay soo been cid waaqla saddex raay ayaa soo bisi ugaasiin ama afar waxba ka dhidhimin anigana fahantay laabto waxaan ka qabi cid ugu dhib badan oo ugaas ama aan suldaam amba damci doonin amba hagaaji doonin cid gelbris beesh walaalayaashaan u haystay waa iyo xumaan iga ma laakiin waa cid iska dimuqraasi oo magaalada hore noogu soo horeysay oo raaytsiga iyo macna howlaha ceenka ee badan oo ku kala tagtay ay ahaa jirtay waa fursad moraalka ay noo dhiseen ugaaslimada bay ka tageen oo suldaanlima ay taagan yihiin aniga kulli odayaal rugcada ah oo taariikhda ajuraan ka saaya aya ila jirto laakiin wixii aan maqlay inta karaankayda waxaan la socdaa awowgiis idow rooblo boqor cadaalad hool uu kalsoon yahay ajuraan buu ahaa idow rooblo boqorka idow rooblo waxaan la socdaa mar allah markay talada ka wareerto waxaas doona jiray cilmi san weyno oo Soomaali asagana odi ka ahaa ilmisan weyna odi waaqlo ahay asagana waxa uu ahay boqor ama ugaas wixii magac ma aqaano walaalkiis ayaa tala u doona jiray arintii Kenya markay ka ay macnaha as culays as dareemo cidda reer odi oo dhagweyna khaasatan waaqla dhagweyna ayuu ka dhashay ilmisan weyna waxaan la socdaa odiga meesha uu ku duugan yahay boono boqorka waxa agtiisa ku duugan odi wadaad ho waaqlo ho la yiraah macalin guuleed macalin guuleed haddii wuxuu ahay wadaadkiisa maxaa u jeedada maxaan kala goon leeyahay waxa aan sheegihay waxa la yiraahaya midigta haday bidaxda ka maqan tahay laafada ma macaano boqor ajuraan nasli ido rooblo hadaas waaqla ka maqan yahay arinta ma toosno waa inaan ku kabnaano markaas ayay xoogaysanayna waana ku kabanahay insha Allah dadba yiraa maqlay suldaanka shaqadiis waa un howlaha dhaqanka iyo tartiibta xaafadaha ee waxa wadaqankii aan noqday siyaasa dhaqanka siyaasuhu noqday waxa laga doonayaa suldaanka waxa way cadaalad limo maashi ya buuxi ya ajuraan anfacay laakiin lama soo koobi kara ama lama xannibaad lama saari kara shaqada suldaanka lama saari karo siyaasadda waa ka shaqeynay ilaa dantii qabiilkiisa meesha galeysa Soomaalidu waxay tiraahdaa cudurku haduu cawrada galo waa laga daba galaa cawro waa taqaaneen cudur gali ka waran hadee waa loo dhiminay kama amusaysay marka waxaan leeyahay beesha ajuraan hol fiican bay bilaabeen waxa aan doonayo aan ka codsanayo suldaanka iyo golahiisa ayaa ah wax kasta waa tartiib tartiib ninkii quruf qabo ina gogosho loo fidiyo hooshan ay si weynaato waxaan ogtoonahay dad kale walaalyaal walaalyaalkaan ayaa wax sheeganaaya
xibnaha in la kala qaad qaado ayaa fiican nin waxas boqor ka ahay laga yaabo qalaafa waa ku aqoonsanahay waa boqorkayno waxba kama qabno cilmi sawayna iyo ku kaleen waxay ka ahaayeen Soomaaliya waxba kama qabno laakiin Kenyaan joognay boqorkayna Kenya in laga saaro boqorinta kale way ku jirtaa jabta jabta way hoosh danta aan leenahayna waxa way ajuraan oo adeegto oo la aqoonsado oo macnaha taladiisa ay dhoobanta ma aha anaka u dhalanay anaka midigta iska leh nin kasta talada waa loo ogol yahay ki qallaafa joogo waa boqorkayna waa aqoonsanahay kan baa u tagi doona kan qallaafa joogo anako asagana garab u ah kan baa aadi doona sultaankan baa aadi doona sultaan sultaanka kale oo jooga Soomaaliya wax dhib ah jira male culays aan la saarin hoyso sultaan aan waxaan ku leeyahay hambaliyo hoyso allah kuugu asturo allah ku fududeeyo anoo warka badani waxaan leeyahay sultaan maqbuul aniga sultaan baad ite badano kaftan baa igate sultaan sultaan laalmo kaftamo dadka ajuraan waa xaris badan yahay laga yaabo ku inuu xuso siyaasadan soo dhaafay asba ku xisaabtamin maxaa naga horeeyo sultaanka shale adib waa ku riday maanta sultaanku ma aniga asal i riday sultaan waa ite maxaan u leeyahay danta ajuraan iyo baahida ajuraan meesha taagan ilaa asaga aan aqoonsado asina ima aqoonsanay ima tahgelinay hadaan dhacay anna sultaan aan haynin ka waramo soo kama si xumo marka waxyaalaha birkood oo macnaha ajuraanka qaribi waxaa la yiri kuba ku kala tagi madlima wax la yiraahdo ee tawfiiqda ay ka dhumeen kuba aqil ahaay wuxuu yiri inuu cidan way dhuntee si kulo ay macnaha doonfar baas in is gooray doonfar ayaas good kili cid isku geeray wuxuu yiri meesha nin owli ah baa ku jiro aan xusno sanad kasta aan xusno waa ku dhaqmeyna waana doonfar laakiin ayaga ma meesha isku imaanay nin baqaalintiisi iyo xoolaha wixii la hayaa isku keenay cidii way ku caana maashay wax meesha ku duugin waa doonfar tawfiiq macnaheeda doonfar baa lagu dhaqmay ka warama ibn aadan ama ahayn dad israaci soo kama si darno marka intaas soo sana isku jiro ay cid dhaqmeeno ninki as dhimahayo kaali u yiri qabiilki uyiri nimayo ninka owliida ahayo intaano sana ad xuseysoonad ku dhaqanteen waa moodeen idinka iska aamini laakiin meeshan owliyo kuma jirtaa doonfaara ku jiro wiil xigmadaas bal fiiri qabiilaha intaa ku heshi annaka waa habar cabdalla waa jarooto ama waa geelbariis waa gareen hoosh way dhaafsan tahay annaka ajuraa markaane waxaan rabnaaya sultaan oo uun liska soo qabtay sultaan liska soo qabtay ma aha waa waxa la tusay naala tusay taariikhda Kenya ayuu kamid yahay iyadoo rooblo in badan baan u shaqeeyay ku macnaha dadka telecopka census-ka marka aad fiirisaan taariikhda waxaa sanadteenka dadka lagu xisaabiyay sanadku iyadoo rooblo lugu tagay Nairobi taariikhdu kamid yahay marka ma dhihi karno indhaha kama qabsi karno idow roobla ma jirin boqor ma aheen macnaha nasliga ma lahayn taala ma inkari karo waa ku qasbanahay nin allahi nin ku dhalinay in saa aan u taxgelino marka taa waxaan u leeyahay ujeedada aan kale yahay in sultaanka aan ku midowno waxba noogu ma halaabaan in wax noogu toosan mooyaan dadkii quruf qabane wax yar waa uu ka maqan hoosha ina laga dhadhacsi aan wada fahasin anina faahantay hordhig aan u ahaado ajuraan sidii isku keenay laha elders who elders are really in our setup today they are part of our laws
they are required. Actually, the courts are being devolved to the grassroots. They are the ones to mitigate petty crimes, misdemeanors. So this is timely. Actually, we will be having a coherent system within the Nigerian community, a structure at least to foster peace, to work on cohesion. And on BBI, we will have a position as a community, and that shall be through our Sultan. Yes, it will indeed be consultative. The mandate belongs to all of us. We will deliberate, but he will be the mouthpiece of this community. So I think it is a broad spectrum of what he is ought to do. It can't be defined here, really. From village level, community level, inter and intra-community levels, and participation being a very important principle and value in our constitution, we will participate through him. So he is a vehicle for development and participation in Kenya. Sirkan naga ilaaw ijaaba ka dig waxa waya waqti cusuban oo sajuraanka u jaan qaaday waqtiga haadirke taariikhdii hore markii laga soo bilaaba ido roble sultan ajuraan buu ahaa Hussein ido ni sultan ajuraan buu ahaa معلم آذن حسين سلطان أجرام بوهاي وسلطان كي أفراد أو أجران عبد الله معلم آذن وقت حاضر كي أو عصبا سلطان كي أفراد أو هدني أجران أي عطل شيء أبشرت الله نوافجي markaan ani warkayga waxaan ku soo gaabinaa afshirta Allahna waa fujiya inkastoo xafladii weyned oo suldaanka cashadu lagu caleema saari aan ka soo qayb galin amarkaasna Ilaahay iska lahay ila talaabadii la qaadab Ilaahay iska leh meeshaad wax ka cunaysi iyo meeshaas tagaysaa Ilaahay iska leh anigu maankaas ida meeshaas fursad uma helin sida warkii ugu soo gaaray dadka qaar inay igu sheekeyaan ama ay ka waajiyeen سلطان جلبريس أنا قم متها أي سلطان أجران أو أغلى إيوان ما جواي وركيك أنت سامكوس وقابلنا كبحي النبات